dowladda etoobiya ayaa sheegtay inaysan ka walaacsaneyn khatarta muwaadiniinteeda ku biiraya al-shabaab iyo daacishta soomaaliya iyadoo intaasi ku dartay inay qaaday tallaabooyin amni oo muhiima oo looga hortagayo khatarta mustaqbalka ay ku yeelan karaan ammaanka qaranka dalkaasi afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda etoobiya ayaa sheegay in al-shabaab iyo daacish aysan weeraro ka fulin karin gudaha dalka etoobiya si la mid ah dalalka kale ee ciidamada ka jooga soomaaliya sida kenya iyo uganda oo qaraxyo ay ka dhaceen dhowr i tobankii sano ee lasoo dhaafay nabiyu tedla oo ah afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya ayaa sheegay in ciidamada itoobiyaanka ay aada uga feejigan yihiin dhagarta iyo shirqoolada al-shabaab iyo daacishta dalka soomaaliya wuxuu intaasi ku daray in ay markaasi jirto xog uruurin iyo dadaallo iskaashi oo ay sameeyaan hay-adaha sirdoonka gobolka geeska afrika oo door muhiima ka ciyaareysa sidii loo yareyn lahaa khatarta amni ee xuduudaha iyo sidoo kale ka hortegista weerarada suurtogalka in al-shabaab iyo daacish ay ku qaadaan dalalka gobolka geeska afrika warbixinno kooban oo dhowaan ay heleen hay-adaha sirdoonka dalalka geeska afrika gaar ahaan midda etoobiya ayaa muujinaya in ay jiraan dagaalyahano aada u badan oo ku biiraya ja, daacishta ka dagaalanta dalka soomaaliya taas oo fadhigeedu yahay maamulka puntland waxaana itoobiyaanka la sheegay inay yihiin dagaalyahanada ugu badan ee hadda ku biiraya ja, daacishta dalka soomaaliya iyagoo e, ku tababaranaya ja. dhulka buuroleyda golis ee ka tirsan gobolka bari ee maamulka puntland maamul goboleedka puntland ayaa waxaa ciidamadiisu muddo sannadaa ay isku dayaan inay ka, ka hortagaan isfidinta kooxda daacish ee dhulka burolayda golis <muchos> ku sugan waxaana ciidamada ammaanka maamulka puntland ay ku guuleysteen inay yareeyaan khatarta ururka daacish garabka daacish ee soomaaliya ayaa looga dhawaaqay burolaydaasi golis ee maamulka puntland labadii kun i shan iyo tobankii waxaana hogaaminaya cabdiqaadir muumin oo kasoo goostay al-shabaab wareysi uu siiyey v o a da taliyihii hore ee sirdoonka maamulka puntland oo lagu magacaabo cabdiyare ayaa sheegay in tirada dagaalyahanada daacish ay kordheen boqolkiiba konton isagoo u sababeeya ajaaniibta ka soo dagaalantay bariga dhexe sida syriya iyo ciraaq iyo yeman oo hadda gabaad ka dhiganaya dhulka buurolayda ee gobolka bari laakiin la taliyaha ammaanka qaranka soomaaliya xuseen maclin ayaa sheegay in dowladda soomaaliya aysan rumaysneyn in awoodda daacish ee deegaanada puntland ay kor u kacday wuxuu sheegay inay fudud tahay in ajaaniibta caalamiga ay kasoo dagaalamay dalalka syriya iyo ciraaq inay halkaasi ay isku uruursadaan inkastoo uu hoos u dhigay khatarta laga filan karo inay la yimaadaan marka loo eego dhulka kooban ay ku sugan yihiin dagaalyahanada daacish ee gudaha buntland oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada